Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad ka siman dhowr waxyaabood oo naadir ku ah bulshooyinka kale ee caalamka, kuwaasi oo kale ah inay yihiin dad isku af ah, isku diin ah, isla markaana isku dhaqan ah. Diinta Islaamka oo ay Soomaalidu haystaan waxaa la sheegaa inay soo gaadhay geeska Afrika qarnigii 7aad, xilligaasi oo ku beegan ka hor intii Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo asxaabtuba aysan u haajirin magaalada Madiina, diintuna aysan halkaasi gaarin. Haddaba sidee ayaa diinta ku soo gaadhay geeska Afrika iyo dhulka hadda loo yaqaano Soomaaliya? Maxaa saameyn ah ee ay u keentay bulshooyinkii deganaa mandiqada? Ma lagu kala aragti duwanaa turjumaadda diinta? Ma jirtay xilif u dhaxaysa hogaamiyaasha diiniga ah? Haddaba dhowrka barnaamij ee soo socda waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno qodobadaas. Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo waxa uu ku takhasusay taariikhda Islaamka. Shahaadadiisa PhD-gana waxa uu ku sameeyey mawduucaasi isagoo ka qalin jabiyey Jaamacadda McGill ee dalka Canada. Waxaa taariikhda la sheegaa in badana sabeena lagu celceliyaa in Islaamku Soomaaliya soo gaaray marka ugu horeysa oo shahadii ugu horeysa oo dadka muslimiinta ahaa inta lagu cadaadiyey magaalada Maka iyo maadaama dalkan hadda meesha la yidhaahdo Aksum oo ka tirsan hadda markaas waxaa ka jira Abitsiniya, laakiin Ethiopia ay ka soo tahay oo la yaqaano taariikhiga halkaas markay yimaadeen oo Afrika markii ugu horeysa oo Islaamku soo gaaray ay tahay ayaa lagu taariikhiyaa in waqtigaas dana ay Soomaaliya soo gaartay. Dhulku dabcan waqtigaas Soomaaliya Soomaaliland ma ahayn dhul isku dhafuran lahaa, laakiin daraasad markaa ka sameeyey waxaa u dhaxaysa marka meeshaada Soomaalidu degan tahay ugu horeysa oo Zayda markaan kasoo qaado iyo Aksum waxaa u dhaxaysa 1 kilometer oon wadooyin lahayn. waxaan ogyahay kalaasad dagaalkii ka dhacay waqtigii Abubakar, dagaaladii ku dadkii diinta fatax marka lala dagaalamayay in qabaa'il badan oo la jibiyey taarikh dad kamid ay u soo carareen Soomaaliya waqtigaas, ambadadtan oo kasoo carare xukunkaas inay yimideenna waa la sheegaa oo cumaaniyiina u badan. Waxaa kaloo la sheegaa in Soomaaliya ay Islaamka soo gaaray waqtiga Cumar bin Khataab oo madaxda ahay oo magaalada Muqdisho oo ay lacqaraan u ururi jirtay oo ay sii jirtay khilaafadii Cumar bin Khataab ay sii jirta waa la sheegaa. Soomaaliya Islaamku wuxuu kusoo gaaray si nabad uu kusoo gaaray, waxaba yaraatay qoraygii loo qaatay iyo jihaad ma jirin. Nuuse Sheekh Xariir waa aqoonyahan iyo taariikh ururiye ku nool magaalada Jigjiga ee gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu leeyahay boqortooyadii xilligaasi ka jirtay dhulkii lagu magacaabi jiray Ardul Xabash si weyn ayay u soo dhaweysay dadkii muhaajiriinta ahaa ee la jiray Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo ka cararayay cadaadiskii reer Quraysh. Hijradii taariikhiga ahayd ee la yaqiinay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga tegay ka hijrooday Maka uu aaday Madiina 7 sanadood ka hor waqti ku beegan bay ahayd 615 meelahaas bay tageen waddanka Xabashiga ugu gudbeen oo boqorkii waagaa xukumay Xabashiga oo magaciisa la odhan jiray kulkii hore la odhan jiray Nugus Alashama boqorka Ethiopia. Markii dambe uu islaamay uu diinta Islaamka isaguba qaatayna loo bixiyey Axmed Al-Najaashi yaa soo dhaweeyey oo taariikh aan oo la yaqaano oo ay ku xataa mataqaanaa nimankii Qureysheed ee dadka dhibka u geysanayay muslimiinta intay wafiqa kale kasoo daba direen ay yidhaahdeen noo soo celi nimankan uu ka diiday markuu isu dhegaystay labadoodiiba uu ay la fiicnaatay hadalkii qodobada muslimiinta ah uu hogaamiye u ahaa uu horkacayo qolada qaxootiga ee muhaajiriinta Jacfar Abu Talib oo maxay ahayday ahaa ninka weynaa Cali Abu Talib saxaabigii weynaa ee maxay ahayday 4 sii khulafada ahaa kamid ahaa. Waa waddankii ugu horeeyey ee xataa waddamadan carabta iyo Xijaaj inteeda kale iyo diinta Islaamku intaynan meel laba ku faafin, intaynan Madiina tegin, intaynan meel iyo mataqaanaa waddankan Itoobiya Xabashida ay timid diinta Islaamku. Waaye, waxaad ii sheegtaa marka sababta Itoobiya ay soo dhaweynta saasa uga heleen dadkaas muhaajiriinta maxay ahayd? Waxay ahayd iyadoo oo boqorka Najaashi uu isku dhegaystay si fiican buu u dood qaaday nimankii Qureysheed ee laga soo daba diray inay soo ceshadaan wixii ay ku doodayeen Jacfar Abu Talib. Uu yidhi baliiga waran waxa uu teeray maxay ahayday rasuulkan cusub aad sheegaysaan iyo diinta Islaamka. Uu akhriyey suuratul Maryama
يو قيب كاميرا يو أخي آيادة كاميرا مركب سوء آذي آذ ولا دعي ويجي متقالنا دين تجد وشي أي شيء يسين آمن سنين بو نبي قنو شيء يا واركي ونبي عيسى شيء هايدي إنجيل وغو شيء كي نفتي جيسي وي وان آمنينا وانا أقبلينا وانا نسود وينا يا وصبر هذا يو قاما فرن وصود وي دمان كي قريشي دابا السعودية الله صدر إلينا قلو سبعلي يدونينا هذه يدوهدي يوشي أي كان بنتو سيري بويري إلى دافا ويقبح ودن كاللغضة انتت كان أنا دفاعي أنا قرب تاقن أنا قامت تقنى ودن كاي عيس حرة وقلنا ولان كراني بروفسور محمد مختار وحو جامعة سفانة ستيت يونيفرسيتي يا قبل كالجورجي يا دلكا مريكا وكبغا تخصص كيس وواح تاريخ أفريقيا يا عربتا waxaa si gaar ah uga hadlaya in deegaanada xilliga Soomaalidu ku nooshahay oo Islaamku ka soo galay gobolada dhinaca koonfurta waxana uu ku doodayaa inay ahaayeen dawladihii yaryar ee ka samaysmay Itoobiya kuwa sahlay inay diinta u soo gudubto dhulka haatan loo yaqaan Soomaaliya laba jiridood baa jirtay oo sanadkii shanaad oo beexda ay yimaadeen way noqdeen maadaama Makkah ay muslimtay marka wax ka hareerayna male een markaar waxa yiraahdaan in faadad ay dadkaas soo jirooday ka tageen ama dad ay muslimiyeen ba iyo islaamku bilaabmay taas waa riwaayad laakiin riwaayadaha oo soo galay badana waxa ku oranayaan waa hijrooyin fara badan oo ka imaanayay jasiirada carabta maadaama markuu nabiga dhintay alayhi salaatu wasalaam oo runtii dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan oo sukeeyay ay dhaceen ay ugu horreysay yani dagaalkii sukeeyay sayyidna Abu Bakr lagu qaaday dadka diiday inay zakada bixiyaan furuudda ridda wars dad badan baa soo cararay cumaan bay soomaali waxay imaanayaan ilaa xeebahan koonfureed ee soomaaliya ay ku soo dhacayaan waxaa jira riwaayado kale oo oranayo maya dadka soo cararay way badnaayeen xataa markii khaliifa cusmaan la dilay qudhiisii dad badan baa soo cararay oo soomaaliya soo gaaray dad waxay oranayeen umawiyiintii iyo shiicada markii khaliif la dilay sayidna cali ayana tiro badan oo dadka xataa maanta loo yaqaano ashraaf ayaa soo cararaya soomaaliya soo gaaraya marka islaamku haaruno saas yani multi malalaale markii laga sheekanayo islaam soo geesta ku yimid dadku waxay eegaan dhinaca juqraafiga maadaama geeska afrika soma masalan zeyla oo kale iyo berbere iyo ay u dhow yihiin dalalka carabta laga yaabee in meeshu kasoo bilaabmay laakiin xaqiiqadii waxay tahay waxay tilmaamaysaa maanta hijradii xabashada la soo aaday qudheegi waa tii laga soo dabagalay oo heer maka ee ciidamo soo dileen inay soo celiyaan marka mas-uuliyiintu way ka baqayeen inay maalti ku nagaadaan geeska afrika way fogaanayeen marka ilaa waxay gaarayeen xeebahan hadda maanta loo yaqaano banaadir iyo wixii kasii hooseeya oo kenya iyo dhulkan sawaaxiliga oo ku batay marka kaas daraadeed nabadgelyada ay raadinayeen maadaama ay soo cararayeen way soo rogaanayeen meesha kuma ay nagaanaynin marka waqooyiga soomaaliya iyo waqooyiga abisiniya labadaba yani muslimiin badan ma ay imaanin muslimiintu waxay imaan doonaan hoos koonfurta ay imaanaan kadib bay haddana islaamka uu sii fidaaya oo sii galaya abisiniya ama xabashe dowlado fara badan baa ka dhisma doona bartamaha yani soomaaliya iyo ethiopia dhulkan u dhexeeyo kuwa weeye kuwa marka dambe islaamku aad iyo aad usoojin doono oo maarti gaarsiin doono geeska afrika intiisa kale marka dadka ugu horeeyey ee soomaaliya soo galay ma la yaqaanaa halkeeday ka soo galeen magaal ahaan gobol ahaan waxaa la tuhmayaa dadkii muslimiintii ugu horreeyey ee soomaaliya imaanaya waa kuwa aan ku lahaa waxay ka soo cararayaan dagaaladii sayidna Abu Bakr fanooyinkii masalan hijrada 13-14 dad soo cararay baa jira oo imaanaya ilaa xeebahan muqdisho waxay ka bilaabo marka baraawo xeebtan ayay imaanayaan waxaa lahaayaa masalan yani muqdisho nasiib darro hadda maalin dhowe markaan tagay waan soo waayey miisiinka xamar waxaa ooli jiray dhagax tombstone yani dhagax oo dhagxaanta la dhigo dadka markay dhintaan qabrigooda oo midkoodi taariikhdu ay ahayd 101 hijriya 101 hijriya waxa way waa qarnigii 7-aad ama 8-aad miilaadiga weeye islaam meesha ku dhimatay oo la yirahdo Fatuma ibn Samad yani dhagaxa madaxeeda yaalay 101 ku taalay hijriya islaan kale xaajiya la yirahdo binta maxamed musaddam ayadana waxay dhimanaysa 138 marka yani aad iyo aad waqti yani waxyaabahan waa waxyaabaha la dalisan karaayo maalta in muslim uu yimi ay yimaadeen maalta Soomaaliya qarnigii
كوبات جارحان غوي لبات قد يوصل بدنائي حين قاسي حد بما جرين دل عصري أهو ليرادة صوماليا سيدا ودامك الأول بدن حسي يشي دادك حد صومالي دا أهواء جرين وحين كن نولايين إسلام من دقاد جيسك أفريكا إسلام مركيدا دينت وحي سي توسا وطالتين نولاشي دادك وحي نبدشي قاب كايو نولايين إيا إنا إسكو أقول صدان إنا يهين داد إسكو دينة بروفسور محمد مختار يا إيريا سيدا عي تاسكو دعلي إتوصل إسلام في إمان إن جيسك أفريكا إن ديمة وحاكا جيري دينتا يهودية دا يا جيرتي وماركي البخطوية أو حب الشرخ أي وحي عائل مثلا تدعو يهودية دا وحاكا جيري ديمة أو وحكي عن هين ديمة عن سيدة الله يقانو ديمة عن أو سميت كده يهودية دا مسيحية دا إسلام ما يجرين ديمة أو طبيعي أو دفكو ماركي أي آمين سنايين وحيابها حرارة هذا ماتي أي عدد كبير إن هذين مثلاً واحد أو طبيعة بذرة واحدة إن شمال مثلاً مثلاً واحد ملك واقع وكله واقع وإلهي واقع سبحانه واقع وأود أدو حق بدن وربي لقد عيشته ومحاني هذا نبض لقاعد شو مرك ديمة وحيد عاين وفوز ديمة على مكان لين ووسك ديمة اللي له وصنيقة أما من بليبرز بحلي رأي بضمان ديغان نظر صومالي ذايدين عو قوينا وحا مهاجرين تي وغهري كي مادة جزيرة دحربت اي سوغارين مغالة السيلة وحا تاسي دليل واه مساجد كان لغو مغعاب قبلتين كأي دقنا دا السيلة ولا عمسين يهي إلو يهي كان وجود أدوين قارب أفريكا مساجد كاسي ولا عمسين يهي إلا بسي قرن جيتو دولات وحان أولي يهي لبقر لو أومير كوجيدو مغالة قدس أو لو تكنجري كهرينتي أن لبدلين إعان لو وريجين لنا حرمك إيا مغالة مكا إماتن كإسلامك وحا وصو مري هيرر كالدوين وحانا كان شخصيات يشبكر استغسعدي او ايوغوه الرئيين اصحابتي النبي محمد نبت قريا نحريس كوركيس هاهاتي عين كجرين ذات كان او كيين ديامان عمان ايا بيرشيا دكتور محمد عبدي قاندي هو تاريخيها الاسلامر كان قد تخصصي علمي غبرشادة بلشويين كايا دقامضا ديوتي اسلام كان اغسيلا عن قبنو وقرى الله ويقضان وحالا المسيح ديوتي اسلام كنهي دالك سوماليدا السوق بي انتي عن مدينيه جريبي لأهلقاري taaso ay filigi Jaafar bin Abi Talib koox islaam aw dhawo gaantay sabxin imaadeen dalka xabashada dalka xabashada imaadeen hirka labaad oo lagu wado inuu aha hir aad iyo aad weyn wuxuu aha laba nin oo walaal ah oo boqoha ka ah dalka Oman oo liyaado Suleyman iyo Saciid Galandi nimankaas iyaguna xukumay markaa Oman 1990 ilaa 1990 nimankaas oo ayaguna markaa ka soo qararay cadaadiskii saaray Cabdulmalik bin Marwan oo yimaadeen xeebaha markaas Soomaaliyeed iyo xeebaha hadda Kenya ku jira hirkaa ku fayay wuxuu ahaa Zaydiin markaa Zaydiin waxa ka yimaadeen Yemen waxa weeyaan waa koox Shiica ah 1202 hijriyadii markay ahayd ay yimaadeen waxay degeen xeebaha Soomaaliyeed marka xeebaha Soomaaliyeed markii degeen bay aragtida ay wateen iyo fikirka ay wateen wuxuu ahaa fakar Shiica ah iyo ahaa waxayna halkaa tageen markii Umawiyiinta ay dileen imaamkoodii Zayd oo Cali bin Abi Talib uu ahaa awow nimankaasi waxay ku baaqi noqdeen zoonkan oo hadda Banaadir lagu magacaabo waxayna joogeen 200 sano intii ay Soomaaliyeedu kasoo bilaabanaysay inay iyaguna markeeda ay usoo hijrooto ama ay soo aadaan xeebaha Soomaaliyeed iyo Afrika la bari marka iyaguna waxay u guureen gudaha way waxa jirta marka qoraalo la helay oo Portuguese uu qoray oo qoraalo Portuguese uu helay oo laga helay magaalada Kilwa ee xeebta East Africa oo Tanzania Kenya oo 1500 ah oo ay waxay ahayd xarakada Zaydiyiintu xarakada Muslim Qarboode oo ugu horeysay oo ugu weynay oo xeebta Afrika timaada marka intaa ka dambeysayna waxaa jirtay isdaba jooga annaga maadaama uu xiriir hore laga dhexay annaga iyo koonfurta carabta ayay dadka islaamka markii mar walba dowlad islaam ay timaado oo ay timaado khilaaf siyaasi ah qoladii markaa laga tababaraado oo dhan waxay imaanaysay xeebahan oo soomaaliyeed
waxa hadaba geeska afrika ku soo qulqulay xiliyo kala duwan ergooyinkii ka imanayay jasiiradda carabta si ay diinta u faafiyaan waxa ku shidii qolada geedinta hir kaleeto oo ay ka imanayeen jasiiradda ilaahaysa waxay ka soo qareen dadkaasi boqortooyadooda waxayna degeen magaalada muqdisho waxa kaleeto oo dadka qaarkood ay leeyihiin qolo shiica oo faajigeynana waxay yimaadeen baraawe oo ayaga baraawe dhisida dad qabaan taasi ku xigtay waxaa jira nin la yiraahdo xasan bin cali iyo caruurtiisa iyaduna oo ka yimaadeen shiiraad oo boqorka shiiraad uu xasan dhalay oo markaa ninkaas ligisnaan naag madow ahayd marka walaalihiis baa waxay ku sameeyeen midabdakoor meeshii buu kasoo guuray isaga iyo qaraaladiis iyo walaalihiis isaga la dhaseen ma hooyo ahaa waxay imaadeen markaas xeebaha soomaalida gaar ahaan waxay yimaadeen kenya waxay yimaadeen baraawe meesha ligaado iyo mombasa hirkaa hirkii ku xigay wuxuu ahaa oo la sheegaa nin sheekho waxaa jiray la dhihi jiray sheekh abaadir marka sheekh abaadir kaas wuxuu imaaday qarnigii afraad ee hijriyada ayuu imaaday ninkaas wuxuu tagay xarar wuxuu noqday dadkii ugu waaweynaa oo diinta islaamka halkaa ka faafiyeen marka cabuushada nin la yihahdo kaloo caraba oo isaguna qoray buug wuxuu sheegayaa qarnigii 14aad dadka sayidax degan kulligood inay islaamiyeen marka hirkaa hirkii ku xigay wuxuu ahaa dadku abtirsada caqiid bin abi taalib dadka ayaga ah waxa ay degeen magaaladaada jabarta oo imaaraadka islaamiga ah oo geeska afrika ka jireen taabaxsanayd ufaad zeylac laga xukumay halkaasay dadkaasi degeen halkaasay ku tarmeen hirkaa hirkii markaa ku xigay wuxuu leeyahay waxaa yimid 44 sheekh qarnigii 19aad waxay kusoo degeen iyagoo ka yimid xadrabood magaalada berbera markaa kadib xoogaa bay ku magaaleen berbera way isqaybiyeen waxay isu qaybiyeen soomaaliya oo dhan ragga ayaga waxaa ka mid ah nin layidhaahdo sheekh ibraahim abu zarday ninkaasi waxaa u tagay xarar salid buu halkaa ka dhigtay dacwadan halkaasi ka raadsanayay muhaajiriinta iyo dadka kale ee ka imanaya jasiiradda carabta waxay ku guulaysteen inay diinta ku faafiyaan geeska afrika imaatinka dadka muslimiinta ah kadib waxa itoobiya ka aasaasmay dowlado yaryar oo qaarkood ay qaateen diinta islaamka inkastoo kuwo kalena ay sii haysteen diimahooda sida kiristaanka tartanka diimaha iyo soo bixitaanka dowladaha yaryar oo ku tartamaya arrimaha diinta ganacsiga iyo dhul ballaarsiga ayaa keenay khilaaf cusub oo ka dhaca geeska afrika qodobkaasina waxaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka soo socda ee dalka Baarista.